bandhigan waxa uu ka turjumayaa dalagyada iyo wax soo saarka kala duwan ee deegaan beereedka Buruqle. Beeraleyda deegaanka Buruqle waxa ay halkan ku soo bandhigeen tacabka iyo wax soo saarka beeraha. Bandhigga dalagyadan kala duwan waxa uu ka turjumayaa sida ay u kala duwan yihiin hab falashada beeraha. Beeraleyduna siyaabo kala duwan ayay u tabceen. Qaarkood waxa ay maalgashi ku sameeyeen beeraha dadan ee cadceedda laga qariyay, halka kuwa kalena ay fasheen kuwa waraabkooda la beeqaamiyey. Cimilada deegaan beereedkan oo ku wanaagsan falashada beeraha ayaa u suura gelisay in ay soo bandhigaan wax soo saarka dalagyo kala duwan. Bandhigan oo lagu qabtay deegaanka Buruqle waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Saciid Shaadoon, meyerka magaalada Carmoon Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji, isuduwaha wasaaradda qorshaynta gobolka Bari Qurbajoog, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Halkan waxa inoo yaal qudaartii ay soo saadhay Buruqle iyo cunadii ay soo saadhay. Qudaartii marka lagu leeyahay, qudaartu waa qudaar mira ah iyo mid aan mira ahayn. Cunadii geedmiroodka waxaa ku jira timirtii, waxaa ku jira saytuuntii, waxyaalahaas waa waxyaalaha faakaha. Laakiin waxyaalaha aan rabno inaanu dalku u guuro oo beer walba aanu ku beernay waxaa ka mid ah haruurkii oo soorgamka ahaa. Waxaa kaloo ku jira galleydii meeskii oo galleeya. Waxaa ku jira lindanaantii oo fresha oo lemon. Waxaa ku jira raqaygii xamartii tumaarik baa ku jira. Waxaa ku jira geedka la yiraahdo watermelon qarihii oo isaguna dhowr variety kala ah. Waxaa halkan yaal aad aragtaan waa limbambeelmadii baa taal. Halkan waa galleydii oo waxaa ku xiran qobkii oo sabuul markaasa. Midaan waa nooc bocorka ka mid a bottle guard baa la yiraahdaa. Cabitaanna waa laga dhigan karaa, suugadana waa lagu darsan karaa. Tan waa liinti madariinta ahayd weye, liin macaantii weye. Kan waa babaygii, waa ujeedaan waa babaygii beeraha laga soo guray. Kan waa water melonkii, waxa waxay melon mask melonkii weye, waa batiikii oo isagoo caafimaadkiisa iyo nafaqadiisa waa garanaysaan, waa miro. Waxyaalaha midda kale Buruqle caanka ku tahay oo priority-ga koowaad u tahay waa geedka la yiraahdo timirta date palm-ka oo aad uga baxa, si xoogan uga baxa. Xilligaa iska daay 12 bilood reer Buruqle waxa laga helaa timir. Nin aan reer Buruqle ahayn oo aan gurigiisa timir ku beeran oo aan kayd u haysan ma jiro. Galleyda iyo haruurkana beer walba waa noogu beeran yahay haddii aan reer Buruqle nahay. Waxaa kaloo horumar ah geedkan waxa la yiraahdaa tiin. Waa geedkii qur-aanka laynoo ku sheegay, waa fig. Kiiladii waxaa la siiyaa $20 iyo baa la siiyaa $25 iyo baa adduunka laga siiyaa. Geedkan waxaan rabnaa in Puntland oo dhan ay beerato. Geedkan bahalkii la oran jiray bahalkii rumaanti weye, boma garanayd weye, waa rumaanti. Isaguna waa qur-aani, waa geed dawa oo qur-aanku sheegay. Kan waa jawaafa, waa saytuun nooca inoo baxa inaga weye, nooca kale weli inoo bixin saytuunka saxda ah. Kan waxa weeye geedkii la oran jiray bambanooni, sweet pepper. Geedkan waa cucumber, waa qajaarkii weeye. Isagu waa shayga u badan oo maanta Soomaaliya laga isticmaalo oo iskaraab qurxinta. Haddaad aragteen waxa tukaan yaal oo dhan geedkana ka samaysan yihiin. Kan waa carrot, waa carrot, waa dabcase. Waa isagana faa'iidooyinkiisa waa fahmaynaa. Geedkan waxa waaye waa cabbage weeye, waa cabbage. Isagana waxa weeye waa maraq, saddexda waqti waa la cuni karaa, waana qudaar. Kuwa kan waa basbaaskii oo waa ujeedaan hot pepper-kii weeye, dhowr nooc buu isugu jiraa, halkaasuu yaallaa. Halkan waa yaanyadii oo tomato weeye, yaanyadii beeraha ka soo waxyaabaha lasoo saaro oo dalku la soo baxo. Waan ognahay oo markii la yiraahda galleydii iyo haruurkii waa joojiyey waddamadii laga keeni jiray Ukraine, waxaa ka dhacay qeylo ka yaadhay. Marka saaka waa nasiib wanaag in la yiraahdo inaga haruurkii iyo galleydii iyo digirtii intaba la soo bixinna. Taas waxay keenaysaa in maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay laga maarmi jiray dibadda laga keeno, oo xataa waxyaabo badan laga sameeyo, burkii baa laga samayn karaa, noocyo badan baa loo isticmaali karaa dhow oo maaragtay dibadda laga keeni jiray. Sidoo kale beeraha iyo qudaarta waxa weeye maaragtay in iyagana la hormariyo, wax soo saarka la hormariyo. Waxaa intaa ku darayaa waxa weeye kolley gudoomiye gobolkan waa jooga, duqi degmadan waa jooga, laakiin anagu ka wasaarada qorsheyn ahaan waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaa in wax soo saarka dalka lasoo saaro. Labada mashruuc oo hadda ugu muhiimsan oo socda dalka ka socda, mashruuc waa Biyole, waa mashruuc aan dhaamka lagu celiyey oo biyo celinta lagu sameeyey. Mashruuca Biyole waxaa lagu talagalay in biyaha laga faa'iidaysto, siyaabo badan looga faa'iidaysto, haddii dhanka xoolaha noqon lahayd iyo haddii dhanka beeraha noqon lahayd.
مشروع كلنا هو مشروع يوروبيان وسجن عندنا كحولها يبيرة أنت بكوتشران أنت هسي إنك بضم بوحوي مشاريع كبضم أنت وحلو وترجع لوحوي إن دتك يدلكوا بسكو في النهضة رنتي ما دام ما أنت وياهي بندق يعني بندق لجوسه بندق أيوة دتك دكان كبروخ لا يشغله هيان وحشرف وينه إنه برسابك قبلكو سفر دارو سوغل إنه ما أنت بندقان هل كان إنه كقمر دك ماذا دك ماذا عرمو سجود ودك ما بيرلاه إلى سديات أق أو بيرها بونتلان يا كويالا وكم دي دكان كبروخ لا دود عيرة دم إيه دكان متسرب بدن أو دك ماذا كويالا جرعبة كم دا أو بدنهن دمان تود بيرلاه ده سي طبعا وحلو ودكان ظروفها بونتلان بيرلاه ده وحن halkan baaq uga direyna si guud dawladda wasaaradda beeraha inay beeralayda baroxle iyo dhamaan beeralayda degmada Carmo agabkii iyo dhirgelin loo sameeyo baahiyahooda laga qayb qaato inta badan waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan tahay waa biyaha in beerahan la saaro solar inay helaan qalabkii beeraha lagu faagayay sida jaraarkii ama qalabka beerta lagu faagayo waxaan ka codsanaynaa bulshooyinka Puntland iyo Soomaaliba in dalka la aamino oo lagu dhiirado wax la soo saaro Carmo deegaamada hoos imaada beeralayba u badan yihiin waa maasha Allah wax Ilaahay looga xamdoweeyo wax soo saar badan bayna soo saaraan halkan hadda waxa iga muuqda khudaar badan oo noocyo badan ah iyo fruit cuntadii waxa ka muuqanaya galaydii iyo haruurkii waxa loo baahan yahay in la beero digirtii iyadana iyo bariiskii waa loo baahan yahay daalkii waa loo baahan yahay in la beero isagana dadku hadaan cuntooda ku filayn oo cuntooda samaysan karin oo la soo bixi karin waligood fakhri kama baxaanin waa ugtiin abaartii soo madhay saddexdii sano laba sano abaar waa laga yaabay dhulkeen mar walba hadii waxna ka go'aanin basasha ugu yaro waxa laga keenaya Yemen iyo India iyo Egypt saddex meelood baa laga keenaa yaanyada waxa laga keenaa Ethiopia galleyda wax laga keenaa Itoobiya laga keenaa balmaneeyadana waa arkayada galley badan waxa soo dhan in ka baxna loo baahan yahay oo horumarka gaaro insha Allah iyada halkan waxa yimi safar ku yimi wasiirka beeraha iyo wasiirka macdanta iyo biyaha labadoodu way imaadeen duruufaha beeraha lagu beerana waa arkeen wasiirka macdanta iyo biyaha waa ballan qaaday wixii beer u baahan yihiin oo solar iyo dhinaca eelashaaba in ka taageero wasiirka beeruhuna waa ballan qaaday waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan laakiin wuxuu sheegay waa u joogtay maalmo la leeyahay badiladii anagu keenaynaa yiri wax baan keenaynaa wanaagsan wax lagu qabsado waa weyn baan keenaynaa yiri laakiin badil ayaan bay idinku iibsaday yiri warjis waxyaabaha yarka aan ku filanahay oo dhan inaga la ka rabaa oo ruuxadoonu inaan sugin dowlad iyo hay'ad iyo sugine inaynu ruuxaan isku tashano oo hadda isku tashi badan baa muuqda laakiin dadaalka in la sii badiyo insha Allah hadii la hadmo aad iyo aad baan ugu baahanstiin محمد برسعيد محمد دال راديو هي تلفزيون كدولة بنتلان بروخله